هلما من سبسكرايب يا لايك سيدي رجلين شيخ جامع عثمان احمد وكم الى علماء ودينته قبل كتوريهر isla markaasina kamid oo culimada wax ku duweysa quraanka liya dhirta ahana sheekhi soo saaray sehirkii loo aasay qoyskii ku dhaqnaa magaalada burco ee xarunta gobolka tuudheer ayaa shir jiray oo maanta ku qabtay magaalada burco waxa uu kaga hadlay sehirka oo uu sheegay inuu ku soo batay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasina uu uga shaqeynayay si baaxad leh waxaana kamid ah hadaladiisii waxaynu xoogay ka hadlaynaa maanta misran qayb ka mid ah sehirka oo waqtiyada dabeecad u soo batay gaar ahaan Soomaaliland magaalooyinkeeda waaweyn aad igu soo batay sixiradaas oo dhowr nooc isugu jira kuwo dadka lagu khaldayo oo marka lagu dhacayo xoolahooda oo qofkii isagoo shaqeysanaya oo lacagtii ka waayay maqalkiisa ama qayb ka mid ah uu ka waayo kooranaya qofkii maanta wax walba laga iibsaday haddana waxa weeye lacagtii ma hayo taas waa qayb weeyaan waxaa kaloo ka mid ah qayb jidhka iyo marka dadka dhexdiisa dhibaato soo gaarsiinaya oo la yidhaaho sixiru tafriiq dadka lagu kala kaxaynayo labada isjecel hadday tahay waalid haddii ay tahay kuwa isqaba haday tahay qof iyo waalidkii marka iyaga lagu kala kaxaynayo oo la colaysiinayo kaasuna waa nooc markaa masalan xasadka ka mid a ayaa isaguna jira waxaa ka mid a masalan sixir kale oo isagu waayahan dambe soo batay oo dadka lagu dhacay oo lagu kaxaysanayo oo qofkii isagoo waxba kala garanaynin inta wax lagu taabto la kaxaynayo oo deedna lala tegayo oo markaa dee wixii la doonayo laga fushanayo ama haddii la doono ha la isbeeriyo xubnihiisa qaaliga ha la qaato amaba yacni maaragtay ha lagu shaqaysto isagoo hablaha yaryar oo kale hudheelada caalamiga ah ha la geeyo oo halaga dhigto dee kuwa markaas la isticmaalo taasuna waxaa la yidhahaa sixirulkhumuul weeyaan oo qofkiiba yacni la seexinaya dad badan bay markaa ku dhacday iminka dad ku maqan baa jira dad ilaahay ka soo badbaadiyeyna way jiraan oo markii dambe kasoo baraarugay oo kasoo cararay weliba arrinkaas waxaan aad iyo aad dowladda ugu baraarujinayaa inay arrintaa wax ka qabtaan oo dadkaas markaa la raacdeeyo meelaha ay saldhigyo ku leeyihiin la raadiyo waa nooc markaa ganacsigii dadka oo soo noqday oo soo cusboonaaday weeyaan umadda waxaan ugu baaqi lahaa ummaddu inay horta digtoonaato oo caruurahooda iyo dhallinyaradooda u digtoonaato oo markaa ilaaliyaan dhallinyarada lafteedu inay adkaarta akhrisato subaxii markay soo toosaan in adkaarta la akhriyo galabtii adkaarta la akhriyo adkaarta yowmiga ah wax weyn bay ka taraysaa laakiin qofkii hadduu iska qaafil yahay waa laga fushanayaa waxaa ka mid a markaas sixirkaas sixir la yidhaaho casri oo sixirulmarshuush oo kaabadaha iyo markaa yacni maaragtay guryaha hortooda lagugu rushaynayo oo markaa wixii la doono markaa laga fushanayo kuwaasoo dhammi waa sixiro aad iyo aad u soo batay Ibraahim Faarax Macan iyo Hunkeybal TV Burco.